aniga hooyo waxa la yidhaahaa ani xasan diiriye markiiba waxaan soo garaacnay taleefanka debdemiska ilaahay baa mahadle awalan marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wiilashayada yaryar ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee debdemiska ayaan mahad u celinaynaa maanta hadday gabadhayadii degdeg looga soo saaray suuligii la dumay alxamdulilah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa kooxda debdemiska waxaan leeyahay noolaada waxaan leeyahay noolaada raggii ku dhacay ayaa ay ag taagan ee suuliga intay dhex galeen gabadha nooga soo saaray mahad baan u celinayaa waxaan ku wacyigelinayaa in suuliyada saa loogu fadhiisanayo inay iska daayaan nin walba inuu xagga dambe ka qoto uu maaragtay xagga uu ku fadhiisanayana ay noqoto meeshii lagu fadhiisanaya caadigahay suuligana loo sameeyo maxaa la yidhaahdaa bulaacad gooniya oo saxaradu ku dhacayso taasaan ku wacyigelinayaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.